waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu bariirsan yahay. Shalayto wuxuu ka cabanayay oo ka hadlayay in cigaal markuu joogay ilaahay u naxariistee, wuxuu lahaa in suldaan wada xukumo ayaa dalkii ugu yibtay, waana baabi'inaysa. Maanta muuse tii uu ka cabanayay buu sameeyey, waxaanu u dhiibay dalkii oo uu ka dhigay in suldaan xasan wada xukumo suldaankiisu. Markaa wax allaaliya wuxuu bedelay, ibraash wuu maagayay marxuumka. Markii uu joogay siilaanyi ee la xidhay wasiirkan cabdilaahi abuqar ee uu muuse iyo isku dhaceen siilaanyo, wuxuu ka cabanayuu lahaa siilaanyo madaxweynow ninka la yidhaahdo cabdilaahi abuqar iyo xadhiggan siyaasigaad xidhaysa dadka colaadeedu ma hadho, mana dhammaanayso colaadan siyaasiga ah kadaa dadka. Maanta isagii baa sameeyey, iyadana waa kan xidhxidhaay qolada siyaasiyiinta ayda wadane isna ki shaahay. Sidoo kale xildhibaan maxamuud dhagalaab ayaa sheegay in nabadgelyada dalka ay khalkhal gelinayso xukuumadda, isla markaana ay mucaaradku aanay wadin wax nabadgelyo daraa. Nabadgelyada xisbiyada mucaaradka ciidan ma wataan, uu askari ma wataan, uu qori ma wataan, uu waxba kale ma wataan, waa mikrofoon waxay wataan. Cidda waxaan wada ee nabadgelyada dushiisa waa dowladda, cidda komishinka sharci darada geysayna waa iyaga. For example ma horan soo qaadna waxa kale oo dhan isku dhaafay kulmiyo haya Cali Booha iyo daadi way dhaafeen ina riyaraac iyo ragga komishinka qaar baa lixdakii dhaafay kulli ilaa 20 huba way dhaafeen waayo daa dhowri lixda jir baan way isku daadna waanu lixdakii way dhaafeen. Markaa xeer tuwanigii way ma sheegayo. Markaa waxaad arkaysaa sharci darra inay yihiin baarlamaankuna ka bareerin ujeedadooduna ahayd halaydii koriyo doorashayaana dhicin tiina waata maanta loogu walfiifay guurtudana ujeedda kale yihiino dewan yaarba kasii dambaynaya sanad. Markaa waxbaa la kala iibsaday inaan doorasho dhicin sidaana ay 5 sanood muuse kaga dhammaato dabeytana kororsii ma timaado oo iyo isagana loo koriyo. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in loo baahan yahay hogaamin wanaagsan oo ay bulshada ku hogaamiyaan, haddii kalena ay u baneeyaan xisbiyada hogaan cusub. Xisbiyada waxaan leenahay cudiyo wadani odee baanu diriya Cali baanu diriya loodii kama baahnaya ra'yi keena iyo talo oo umadda hogaamiya. Haddaydaan hogaaminayna hogaanka xusbiga dadka la ku wareejiya.